barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo ayaa xafiiska maamulka gobolka Togdheer kulankii toddobaadlaha kula qaatay sidoweyaasha laamaha dawladda ee gobolka Togdheer. Kulankani ayaa lagaga wada hadlayay adkeynta ammaanka iyo isxogwareysiga xaaladda guud ee gobolka. Dhageysiga warbixinaha toddobaadlaha ah ee sidoweyaasha laamaha dawladda ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ugu horeynba ka warbixiyey kulankaasi waxyaabihii lagaga wada hadlay, waxaana ka mid ah hadalladiisii: kulankeenni caadiga ahaa ee sidoweyaasha iyo gudoomiyaasha hay-adaha gobolka ee Togdheer, runtii maanta shirku wuxuu daaranaa dhowr qodob. Qodob koowaad wuxuu ahaa adkeynta nabadgelyada, iyo qodobka labaad oo ahaa isxogwareysi xaaladda guud ee gobolka ee dhanka abaaraha, dhanka maciishada, dhanka maxay ahayteen sicir bararka, iyo runtii xaalado kale oo runtii aan iska wareysanay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa isudwayaasha gobolka oo runtii isudwayaal aada u firfircoon, xilkas ah, shaqadooda si xilkasnimo leh qaranku ku jirto runtii u gutay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Geesta kale, isudwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer Siciid Salebaan Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba halkaasi ka akhriyay qodobadii shirkaasi ka soo baxay, iyo guddi ka kooban shan xubnood oo ay ka mid yihiin isuduwayaasha laamaha dawladda ee gobolka Togdheer, kuwaas oo ka shaqayn doona isku xidhka arrimaha horumarka ee heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer. Waxaan u yidhi qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa adkeynta nabadgelyada iyo ka warhaynta guud ahaanba gobolkeenna waxyaabo kasta oo amniga ku saabsan, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii dowladda. Waxaana la isla qaatay iyadoo maanta wax amni dare aanay ka jirin gobolkeenna in xaalad kasta oo jirta, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii dowladda, aynu si u dhaganuglaano lana soconno halkaan aynu kasii dardargelino. Qodobka labaad ee maanta shirkan lagaga wada hadlay wuxuu ahaa waxyaabihii qabsoomay lixdii bilood ee sanadka ee hore, taasoo lagaga hadlay guud ahaanba hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee halkan ku sugani, waxyaabihii kala duwanaa ee mashaariic ahee horumar ahee u qabsoomay gobolka oo ah waxyaabo wax ku ool ah, waxyaabaha socdana in la dardargeliyo oo halkaa laga sii wado. Qodobka saddexaad waxay iska xogwareysiga xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkeenna Togdheer. Qodobka afraad ee aynu halka ka hadlana waxa weeye dardargelinta howlaha shaqo ee gobolka Togdheer, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii gobolka oo barasaabkeenna iyo xogweyn ugu hogaaminayaan inaynu wixii horumar ah ama shaqa adeeg dowladeed ahaynu ummaddeenna u hayno inaynu halkan kasii dardargelino ayaa iyana meesha la iskula qaatay kulanka. Ugu dambeyntii halkan waxaan ama shirkeenan maanta lagaga dhawaaqay guddi shan xubnood oo isduwayaasha gobolka Togdheer ka mid ah, kuwaas oo inta ugu badan ka shaqayn doona magaalada iyo guud ahaanba gobolka waxyaabaha isku xidhka ah ee horumarka ah ee war ah ee isku xidhka iyo degmada iyo gobolka ah. Intaasunba ugu badnaa kulankeenu. Ayaa la ega Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Burco. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.